maare iga raal lahaada gacanta iga dhacday waan ooyino ohinti baa ila sii socota weli samaha. Saale waxaan rabaa inaan culimada weydiiyo, qofkii garanaya qof culimo ah oo wanaagsan hayla saxiijisiiyo maydin tuugayaay bikaas xalaa dhan aniga ooynaya hadda waa ooynaya xatad baalkii xataa kamarada igaga dhacday caashin gacanta igaga dhacday. Oh my god, saaka markaan soo kacay waxaan dhahay ilaahayow rabbiyow waan ku faraxsanahay inay ahayd digniin wallaahi, laakiin idinka ma rabi inaan idin sheego. Shiikh waan rabaa inaan u sheego, waa idin tuugaya shiikh iisoo raadiya, qof wadaad ah oo aan u sheego iisoo raadiya. Sister Khatra, Khatra waan ku salaamay, my sweet sister Khatra. Sister xalayta waxaa laga hadlayay, ma xasuusataa? Xalay waxaan la hadlayay fuad makeup, blow makeup iyo Selina inantii la xumeeyey wiilka hanjisay markii hore. Waxaan ka hadlayay life baan ku jirnay, dabeetana waan seexday. Waxaan seexday goor saddexdii habeenimo ku dhow, waxaan soo kacay tobankii habeenimo, tobankii ma ahan after salaada subax kadib. Markaan seexday after salaada subax, markaan seexday waan soo kacay oohinta. Waxaan soo kacay iyada oo maxay tahay calashan marada dhammeed igu qoyday. Haa walaal macaanta, please iisoo dir. Dabeetana aniga ooynaayo oo riyo xun baan ku riyooday wallaahi. Aniga dhan saaka dhan waan ooynaayo, saaka dhan waan ooynaayo, saaka dhan waan ooynaayo. Odayga waan wacay u sheegay, wuxuu yidhi please relax, waxaas waa iska riyano. Laakiin kole waa wax la igu tusayay, I don't know aniga saan u micneeyo, cilmi uma lihi walaaleyl, waan ku baryaaye. Hadda idin lama hadli karin wallaahi, aniga dhanba si baan ahay. Marka khayr aan idin rajeynayo, insha allah dhammaan idin isagala. Asalaamu calaykum.